بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسو دبادة وركة أفريكا كابل تي في عرونتي صدحي مقالة الجوهر قدبادة وركة هنا عدودة وندون تان وحا كميد نقنية هدية بوينو كرال نقضو مدحونا هير شبالي علي عبد الله عصب لي وكونا لقا تاي قدقا بدودها دولة الصوماليا madaxweynaha Soomaaliland oo maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ku soo dhaweeyay wakiilka qaramada midoobay qabilsan arrimaha Soomaaliya Major Keten ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika AMISOM oo maanta isaga baxay degmada Eelbuur ee gobolka Galgaduud iyo Al-Shabaab oo la wareegay degmadaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo maanta furay kala fadhiga saddexaad ee mudnaasha baarlamaanka Jubbaland qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal ee u diyaar garoowa warka Africa Cable TV xaruntii saddexaad ee magaalada Jowhar